waxaad moodaa inay ka go'doonsan tahay dhinacyo badan, dhinaca dowladda haddii ahaan lahayd, dhinaca maamulka Jubbaland haddii ahaan lahayd isaga laftirkiisa, iyo marka xaggee bay dadkaasi u malaynaysaa inay miciin ka raadinayaan? Maamul hadda la yiraahdo Jubbaland oo la isku raacsan yahay oo ka jira Jubbaland ma jiro, badanba aysan jirin gobolkana aan laga aqoonsanayn. Axmed Madobe iyo waxa hadda la shaqaynaya keliya waxaa dadkan ay maaragtay ku xiran yihiin waa dowladda dhexe oo federaalka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay. Magaalada Doonow dad badan baa ku barakacay, magaaladii biyaha galay ilaa iyo dad gaaraya 7,000 oo qoys ayaa ku barakacay, 13,000 oo qoys inay ka barakaceen, oo wax lagu gaarsiiyey aysan jirinin, oo ina caafimaad haysan, oo ina biyo nadiif haysan, raashin haysan. Maalmihii aan soo dhaafnay ilaa 7 maalmood bay dadkan ku jireen barakac iyo maaragtay fadaahadan socdeen. Markii hore waxaa lagu gaarsiinayay doomo, maanta iyo shalay waxaa la awoodi waayey doomihii xitaa wax lagu gaarsiiyo. Magaaladii degmadii wax alla wixii dhaqaale yaalay ama raashin ahaa ama si kale ahaa waa burbureen, biyaa galay oo la tegey. Dad hadda ku dhintay ma jiraan marka laga reebo wiil yar oo wabigu qaaday. Ilaa iyo 13,000 oo qoys baana ka barakacay degmada Baardheere oo buuraha dushooda saaran. Ilaa 3 qof oo 2 kamid ay guri ku dimay baa ku dhintay. Mid dhallinyaro ah wadaadana uu ku maartay tagu u qaaday. Muddadii weyneed oo isku xiraysay garbahaarey luuq iyo balad xaawar ay go'day. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا شقي ما يقدرت مدن ملك سو عالم كا أد نجت عون إنسان ودك سو مالي يا جود هانتيس وها كل عيا روبب أد حق بدن كوا سو سو باي فتحات وبيدا وها أقول ترن أو قبل كمان تقول ترن أو يهاي قبل كجدو قبل كجدو بنتوين كي كوي علي لوق إن بارلر يقولي ببور لوبو iyo buundooyin kale oo meelo kale ku yaalay. Intaba waxaa warar ku sheegayaan in dhibaatooyin xagga fatahaadda u haysato. Haddaba runtii waxaan khadka kula xiriiray magaalada Columbus, Ohio, Gurey Xaaji Faarax. Gurey Xaaji Faarax oo halkaasi jooga waxaan jeclahay, aad buu ula socdaa waxa ka dhacaya gobolka Gedo. Weliba guntii wuxuu ka tirsan yahay jecel in ay u gurmadaan dadka halkaasi ku nool ee gobolka Gedo. Marka Gurey, bal waxaad warbixin naga siisaa sida aad u aragteen daadadka iyo roobka halkaasi ku da'ay iyo waxyeelaha khasaaraha oo geysteen? Waa mahadsan tahay Gurey Xasan Cadde. Idaacadda S M S-na waa u mahadcelinayaa xiriirkan la soo sameeyey. Waan rabaa walaalay, horta nimco walba nusqaanteeday leedahay. Ilaahay baa qadaray dadku roob badan oo dabaylo wata oo fatahaado wata ka dhacay dhulkii Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxaa mara laba webi baa marta, labadii webi waa fateen. Tusaale, markaan kasoo bilaabo magaalada Doonow dad badan baa ku barakacay, magaaladii biyaha galay ilaa iyo dad gaaraya 7,000 oo qoys ayaa ku barakacay. Magaalada ku xigta waa magaalada Luuq oo ay ku taalla buundada ugu weyn Soomaaliya, markii loo eego buundooyinka dalka Soomaaliya, oo buundo aada u weyn aadna uga sarreysa jooga webiga. Iyada lafteedu biyihii baa tegey oo dul maraya. Magaalada Luuq waxay ku dhex jirtaa webiga oo kale, waxay u dhisan tahay qaabka S bay u dhisan tahay, S bay u dhisan tahay. Dan walba webigii baa maaragtay biyo kasoo sii daayay, khatar badan baa iyadana ku sugan. Waxaa ku xigtay magaalada Buurruubo ilaa shalay kadib buundadii Baardheere lama arko. Buundadii Buurruubo waxaa qariyay biyo, hadda inay go'day iyo inay dhisan tahay weli lama kala yaqaano. Magaalada iyo buundada waxay isu jireen qiyaastii 2 kilomitir, labadii kilomitirba biyaa fadhiya. Dhinaca Karo oo dhinaca Baydhabo xageeda wadada u baxaysana biyaa gaaday. Buundadii marka way qarsoontay, lama arki karo macalbiraheedii wax oo dhan biyaa ka sara maray. Hadda inay go'day iyo in kale iyadaa war lagama hayo. Waxaa ku xigtay magaalada degmada Baardheere oo ugu khasaare badan. Magaaladaas waxaad arkaysaa waa ilaa iyo 12 xaafadood dhammaan biyaa galay. Sida hadda xogta aan ku hayo oo aan kala hadlay gudoomiyaha degmada iyo
اسمها إذا عدى مركب لي يقضياشي دخن كبا يبدو يقرقار كبا وحي نوحا قدشيان إلا يو صدح يطبون كن وقويس إنا كبرا كعين ووحوح لو قارسي يعيسن ترينين وينا عافمال هيسن وينا بيان نظيف هيسن زراشين هيسن مالمية أصولا من إلا تدوم مالمو بيداد كان كتشلين بركع يو مارتي فدهاتان سعودين مركب وحوح لو قارسين هاي الدومو ما أنت يا شلي وحاء الأول ويدوم حتى محلو جرسيو مقالة دي دكمدي وحاء الله وحي دخالي علي أما تعيشينها أما سكرها وبربرين دي علي ولا تجي ده هذا كله انتي مثلاً مركل غير ويليام وبيو غالي أجد أنا دوري ده كي بركة عسل كتير إلا يصدق حيوتهم كم أو قيس بنا كبركة دكمدي بارير أو بورا هذا شو صارن meeri hooyiga aha iyo beeri iyo dalagii iyo matoorada iyo ganacsigii iyo dhaqaalaha degmadana dhamaan waxa burburiyay biyo galay baa burburiyay waxa arkaysaa degmadii ee buundada buur lubar dheere oo dhalinyaro ay kor saar saaray iyo korkeedi koro baabuurta ay marayeen ay ka ilaalinayaan geedaha waaweyn oo ugu wado inaysan buundada qabsanin si aysan maartay biraha iyo waxas u jajabinin oo isku dayayaan markay geedaha ay soo galaan iday ka saar saaraan ayuu geedaha ee dadaalkooda intay kari karaan waa intaas ee halkaas ay maraysa degmada Ceelwa lafteedu inkastoo uusan wabi marin waxa ku yaala ceel waaweyn oo markay abaarta tahay dadku ka cabbi jireen ayay markay buuxsanteen dad badan baa ku laaday oo ilaa 2-3 qof baa ku dhibatay oo ceelashii ku dhacay markay waxay soo ekaadeen degmada Garbahaarri xarunta gobolka Gedaa ilaa 3 qof oo 2 kamid ay guri ku dimay baa ku dhintay mid dhalinyaro ah wadaadana uu ku maartay tago u qaaday buundada weyneed oo isku xireysay Garbahaarri luuq iyo balad xawar ay go'day oo magaaladii ay kala go'antahay wax lagu gaarsiiyay adeegna aysan jirin waana magaalada kaliya ugu nabadgelyo badan marka loo eego xagga roobka iyo badama ay tahay dhul dhagax ay ka kooban tahay dhulkeedu uu yahay dhul dhis dhagax uu yahay biyo qabad aan lahayn laakiin togaas oo weyn oo wabi oo kale ah baa mara xilliga uu wadana cidda uu maaratay ku dhacda waa la tegayaa marka dhibaato badan baa gobolka ka taagan sidaa darteed ma jiro gurmad dowladeed mid heer gobol iyo mid caalamiba waxaan marka u baaqaynaa jaaliyadaha Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan inay isku tashadaan isku naxariistaan dadkaas sidii wax loo gaarsiin lahaa in maartay wadajir looga shaqeeyo dowladda federaalka iyo hay-adda masiibooyinkaba inay arrintaas marka gurmad degdeg ah ka gaaraan bacdama hadda wax furan uu yahay airportkii inkastoo roob badan ka da'ayaan meel kale oo aan su'aal ku weydiiyo waxaan rabaa gobolka Gedo gobollada Soomaaliya wuxuu uga dawan yahay xagga siyaasadda maadaama khilaafaad badan uu ka taagan yahay waxaad moodaa inay ka go'doonsan tahay dhinacyo badan dhinaca dowladda haddii ahaan lahayd dhinaca maamulka Jubbaland haddii ahaan lahayd isaga laftirkiisa iyo marka xaggee bay dadkaasi u malaynaysaa inay miciin ka raadinayaan maya dadkan waxa weeye dowladda federaalka waa dowladdeedu weye kama go'no xaqiiqatan dowladda maamulka Jubbaland kuma xirno sababtoo ah maamul hadda la yiraahdo Jubbaland oo la isku raacsan yahay oo ka jira Jubbaland ma jiro bacdama aysan jirin gobolkan aan laga aqoonsanayn Axmed Madobe iyo waxa hadda la shaqeynaya keliya waxa dadkan ay maaragtay ku xiran yihiin waa dowladda dhexe ee federaalka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay ra-iisul wasaare uu ka yahay Xamse Cabdi Barre weeye cidda ay ku xiran yihiin oo dee qareerada markii loo eego dalka Soomaaliya ka tirsan tahay uu ka tirsan yahay gobolka Gedo madaxweynaha iyo maamulkiisuna waa ogyihiin inaysan hadda Gedo iyo Jubbaland wax la yidhahdo isku xiran aysan jirinin muddo 12 sanadood ah oo ninkaa meesha fadhiyey inaysan isku xirnayn uu ogyahay oo wax hadda ka qorsoon ma ahan teeramkiisii hore iyo haddaba inta u dhaxaysay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya uu ogyahay cid hadda ay ka qarsoon tahayna ma jirto dadka shacabka oo reer Jubbaland hadda rajo kama qabaan in maamul la yidhaahdo Jubbaland oo usoo gurmado rajo kama qabaan maraba ku codsanayaan oo hadda inuu saxba u tari karin walowiyiin hadday wax qaban wax ka qaban lahaayeen waayay waxaa la rabaa marka adiga ka jaariyad ahaan maadaama Jubbaland Axmed Oban aad leedihiin anagu wax rajaa kama qabno
إن سياسة هانا معناها قودون كان كوشي غي أوجرو جالي يدو مسكوت شتي ما أودا إن أي داد كاسي يبونتوي كاسي بابا آيا أو كالجرايا إسو سعود كي داد وينها كالجرايا إن قرمد دادو في ديسان ملغي يابا وما صدق هذا عدد وسؤال في عن هرتا وهو يكون ريان هذا بالبندوي قوي يحل جودة ووح كلوي لكن هذا حال غدا قال ما يشاردو ملك سيد شوغان وكسر شيء قبل كاس يقوس وما ريدوا قرمة كلوا أتصنعوا أما هذا بالوها ولي هذا بلد يعني صدق واسير نكتبني أنا كلا بلد بعدين هاوي ودرت كاس لوي لا أديك عافمات يبين نظيفة عنا عنا ينبدلي لوي لا يمارس بعد ما يتبارك عليه ده كبدًا دبوي كمركي لغسوا بلاو دولو يلوق يبرو يبار ده لا صد تكون أو قيس بركة كتيران ده سكبد مين بقى وهذا اللي وده ده له هيو وحوي أو شالدو كش قينا يان وقرمة كودو وياي وإن ده كاس نل الله هلوه وهي هذا كده بيون الله شاس كده راو كان يبيها يرادار يوحي جاري خسارة جاري بدون كتب إنه لندن تا أو دي واحد اسمه قب الله نسي كرو لو حين كرو بواح كرو لكن هذا ما أنت واحد تاجن أو أمر تنسية أو دين دجالور ربو وبتبادين تا دت كا بين آذن كا أو عروف تا ما تض إيه هو يوين كمالة أو دبعته بيوها إسمية أنا بركعي أو قريه أو ذيك بركعي أو نديك عفنا هيسن أو بيان نديف هيسن أو راشين أنا هيسن أو هوي أي كان روب كاس يوحي كتير سلة هايان يدقان كي من دانا يسلو بنام كو عبرك عيال واتاستان هدا عن كو قرماني نو وشاليدو هاي سريجي مادين أو لغا تشان عيو الرمين وحلو يقبتو وحي كلا أو مالتي كعانتا تشاليدها كبتان دي وحارم دولد دي فدرال في الصوماليا يو هاي ادها عالميقا أو مالتي عرباهان خسيان إنان مالتي عندها يكسوا غيبغات القرمتك دولد دولد دائيدا بسول كاين عالم كان ويرتو وحاي قبان كرتان ويرتو تالي دهان الله كاشتو ايدا بسول كاين دولد دولد انه ونعيدا دوشو مهر ملايين مارتي هادا وح علولا ميا سعودا هادو رالعا هادا وح علولا او اد امد او شيء كرتو دادك او شيء كرتو او كرم دا او معناها ادوكو اد ودان ميا جرا anow haa baa walaa wana aan baartay dadkii rabnayna ugu gurbano oo lagu gaarsiiyo nolol lagu gaarsiiyo baan wadna insha Allah dhawaanna way gaari doonaan wixii aan maartay ku tala galay qorshaha oo jareedaha sababtoo ah ilaa hadda 10kii baro la soo dhaafay waxa socday fatahadaas laga soo bilaabo dolof ilaa iyo meeshii aad barreere kuwa u daranna waa degmooyinkaas ubigo oo mara weeye ayo waxa ay garbaar reeyo dadku asbuuc jiraan iyo dadku dhintay laakiin qolayn dadka hadda degmooyinka hadda ugu daran waa doolow luuq iyo balad ee baar dheere iyo buur dhuwo way ku ugu daran waliba magaalada ugu sii daran waa magaalada baar dheere oo populationkeedu oo aad u badan yahay oo ka badan yahay degmooyinka kale soo sheegay marka xariiq qaxooti iyo dad barakacayaal oo horay u jireen ay jireen haddana intii oo kale maartay ay ku sii barakaceen haddana oo meel kale u sii barakaceen oo ayna ka dhalan karaan cudurrada maalintii shubar adalaadka iyo waxyaalahaas oo ay ka dhalan karaan ina ay ka dhalan karto iyo cudurro kale ay ka dhalan karaan marka insha Allah annagu abaabul baabada waan gaarsiinaynaa diyaalay waxaan kaloo baaq u dirayaa siyaasinta Haaji Faarax oo runtii ka waramayay maxuu ahaay fatahadaha iyo dhibaatooyinka ka taagan gobolka Gedo oo runtii dad badan ku barakaceen aan dad badan ay wax ku soo waxyeeloobeen haddana xaaladu ay sii xumaanayso kuwaasi oo gurmad loo weydiinayo dadka Soomaaliyeed hay'adaha caalamiga ah dawladda federaalka Soomaaliya waayo gobolkaasi waa ka duwan yahay gobolada kale oo waxaad moodaa xaq siyaasad xataa inuu go'doonsan yahay khilaafaadka jira awgeed marka guray Haaji Faarax iyo tiiman badan oo aan maqlayno in ay gurmad wadaan waxaan rajaynaynaa inay dadkaasi wax soo gaarsiin doonaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka dibadiisana waxaan rajaynaynaa inay isku tashan doonaan oo ay wax u qaban doonaan aad baan ugu mahadcelinayaa wareysigaasi uu nasiyay guray Haaji Faarax oo jooga magaalada Columbus Ohio ee dalka Mareykanka waxaan kale u mahadcelinayaa farsamayaqaan Said Cali oo isagu caawo farsamadan quruxda badan loo kala rogrogayay tan kulanti dambe sida ay nabadgelyo
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قول أيوا كو سلاميس. وما سنت أي وري حصل عدي وكو سلامي يا آد بانكو مدلني يا ولالي. سياد موبيل كاغو غدا وطو برنامج كان لها دل سياسي غاقا. وحي كاغا حيران تاي كليا إن لسو دكتو أبكا SMS Somali TV. كو غور بلي استوركا SMS Somali TV. كدبنا سيفوتوت ولسو دك. وحاد كلو أبكا كداون كرتا. وراركا ورئيسيادا إبرنامج جدا مالين لها. إيه كبحة تلفشنكا SMS Somali TV.